halkan aan maanta joognaa waa garoonka magaalada Boosaaso ee kubadda cagta oo xilli hore la dhisay. Garoonku waxa uu la kulmay dayac fara badan oo haddii uu dumi lahaa iyo haddii uu heli lahaa dayactirro badan oo uu u baahan yahay si dhalintu ay ugu ciyaaraan looguna qabto ciyaaraha kala duwan marka laga tago kubadda cagta. Ballanqaadka hadda taagan waxa weeyaan in garoonka magaalada Boosaaso dib loo dayactiro, dibna loo dhiso. Maanta waxaan garoonkan la joognaa guddoomiyaha ciyaaraha iyo isboortiska gobolka Bari, Muuse Yuusuf, oo aan rabno inaan wax ka weydiino arrimaha garoonka magaalada Boosaaso. Guddoomiye, marka horeysa nooga warbixi xaaladda dibudhiska ama wararkii u dambeeyey dibudhiska lagu sameynayo garoonka Boosaaso. Aad baa umaadsan tahay, waa idiin mahadcelinayaa Radio Jaljir oo runtii mar walba ka shaqeeya horumarinta dhallinyarada ciyaaraha. Waan baha wadaagna haddaan nahay dhallinyarada ciyaaraha gobolka Bari, abaal weyn aan u hayna dhammaan mas-uuliyiinta, iyo waan uga mahadcelinayaa iyo shaqaalaha Radio Jaljir. Haddii aan usoo laabto su-aasha ah garoon kubadda cagta Boosaaso hawshiisii meesha ay marayso, runtii garoonkan markii ay timid dowladda hogaaminaya madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani, oo maalintii aan kusoo dhaweynay garoonka kubadda cagta, markaas anigoo ah garsoore kubadda caga, wuxuu ballan qaaday inuu garoonka lacag ugu deeqo 200,000 oo dollar. Madaxweynuhuna ballanqaadkiisa uu ka dhaweeyey qorsheheedu inuu soo socdo garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa inuu mar hore bilowdaba ahayd, laakiin waxaa soo dhex galay koroonihii iyo markaas oo caalamka o dhan caqabad ku noqday oo annaga keliya caqabad aynu ku ahayn. Marka garoonka kubadda cagta Boosaaso dowladda hogaaminaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu oo hogaaminaya wasiirka dhallinyarada ciyaaraha wasiir Jaan Faarax Muuse, runtii way ka go'an tahay in garoonkan dhismo. Sidaad la socotaanna, garoonkan in dhismihiisa iyo hawshiisa la bilaabo, wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu wuxuu muddo 6 jeer u yimid magaalada Boosaaso si hawshaa loo dardargelin lahaa. Hawshii garoonkana way socotaa, insha allahu tacaala ana sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu bilaaban doonaa. Dadkana waxaan u sheegay dhallinyarada gobolka Bari dhammaan ku nool in xaqiiqda garoonka kubadda cagta dhismihiisu ay tahay wax jirta, ayna bilaaban doonto insha allahu tacaala sida garoomada kale Puntland ama dowladdu ay uga dhabeysa in la dhiso. Garoonka Kalkacyadu meel fiican maraya, kii garoow oo hadda injineerkeedu yimisna meel fiican maraya. Waana soo dhaweynaynaa horumada ka socda garoomada kubadda cagta Puntland. Goormaa la dhisayaa bay waqtigu ahaa in lagu dhiso garoonka magaalada Boosaaso? Waqtigee la bilaabay garoon dhismihiisa? Markii laga hadlayo hawl yar maaha. Hadda tusaale ahaan haddii aan usoo qaadano garoonka kubadda cagta garoowe, muddo 2 sano ah ayuu dhismihiisa iyo hawshiisa soo socotay. Garoonka Boosaaso maahan garoon maalin iyo 2 maalmood 3 maalmood ama bil ku dhismaya, waxay u baahan tahay qorshayaal badan. Waxaa ka horreeya dhismaha garoonka, in la helo guddigii garoonka u qareemi lahaa oo ay wasaaradda iyo cidda kale oo dowladda ay khusayso ay hawsha ka shaqeeyaanin. Kadib baa waxaa loo gudbayaa feeska labaad oo ah in garoonka loo qareemo oo wixii ku bixi lahaa iyo kharashaadkii iyo hawshiisii kale la bilaabo. Marka garoon dhismihiisu ma ahan guri la dhisayo oo maalin bil ama 2 bilood ama guri la dayactiray maahan. Waa garoon wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala garoomada kale Puntland iyo Soomaaliyaba ka duwan, garoon caalami ayuu noqon doonaa insha allahu tacaala. Wasaaraddana way ka go'an tahay. Marka insha allahu tacaala waqti la cayimay hadda ma jiro, laakiin waxaan jeclahay insha allahu tacaala hawsha garoonkan in guddigiisa iyo barnaamijkiisa insha allahu tacaala wasiirkana uu noo imaan doono, hawshaana la bilaabi doono haddii la bisha 9-aad markii dib laisku soo laabto. Arrinta garoonka markaan u yeed dib dhiganno, waxaa jira oo sanadkan ay tahay xilligii olombikada la ciyaari jiray, maxaa diyaarisan? Runtii anigu waxaan qaabilsan lahaa dhallinyarada ciyaaraha. Haddana waxaa bilowday hannaankii loo mari lahaa sidii dubay u bilaaban lahaa ciyaarihii gobolada Puntland. Sidaa la socotana wasiirku uu warqad soo saaray in gobolada Puntland oo dhan ay u diyaar garoobaan, ay training sii sameeyaan, ciyaaro saaxiibtinimo sii sameeyaan, si iyadoo diyaar loo yahay in hawshaas u bilaabato insha allahu tacaala. Maadaama aynu ku leenahay magaalo kulayla ah oo xilli xagaayan ay tahay oo dadku badan ay ka xagaa baxaan, dhallinyaraduna ay ka xagaa baxaaniin, insha allahu tacaala waxaan jecel lahaa in dib ciyaarihii iyo horumarinadii sportiga wixii ka dambeeya bisha 9-aad aan bilaabi doono haddii la ahaydmo. Aad baad u mahadsan tahay mudane. Aad baa u mahadsan.